waxa sharaf iyo izi mudan ilaahay meesha nusu ka keenay maanta waxa aad hadana sharaf iyo izi u mudan dadkii hawlahan soo qalqaliyeen odayaashi iyo culimadi anigu waxaan rabaa un hal xaqiiqo ah inaan idin xaqiijiyo sidii aad noola dhaqataan dadka xafiisyada aad geysateen amaan u dhaqmayna haddii aad naga sugtaan inaan service idin keenno oon idin adeegno waan idin adeegayna laakiin haddii waxyaabo kale oo aan macno lahayn oo dad kale geyn eh ama sidii hadda nimankii iga horreeyeen sheegeene dhaheene shaqaysta ee shanta bilood ee shanta sano waa iska shan bilood eh hadda noocaas maan u dhaqmaynaa marka idinkaa meesha na geyseene adeegihiina idin nahay xafiisada anaga way furan yihiin waxaan u maleeya dhowrkii bilood oon meesha joogna dadkii meesha noogu imaaday qaabilitaankii iyo afka ay nagala kulmeen ayaa shaahidno ee inaan diyaar u nahay waxyaabo fara badan oo isbedelaada ee maamulka Garissa county inaan keenno Garissa county ama Mukamba ahaw ama Kikuyu ahaw ama saddexda qowsi maanta lagu noqnoqonaya ahaw ama cid kale ha ka samaysnaw annaga haddii noola dhiibay xilalkii noola dhiibay mid baad noo tihiin garab noogu noqda noo soo duceeya naga suga noo samra waxyaabaha ee hoteelada iyo meelaha la farfariista ee fadhi ku dirirka ay soomaalida ku taqaanee nagala shegsheego noola imaada ee nadhaha sidanaa nigula dhalilsan waadna toosinaysan markaa laakiin mar walba haddii nila dhowr waxaasaa lagaa sheegayay shaydaan uu nagu dhex jiro fidmana iska jirto waxaa laga yaabaa kasto inaan yar xumaysan laakiin xafiiska haddaad noogu imaataan waadna dhahdaan war tan iyo tan iyo tan aan idinka dhalilsannahay nimayow sidan iyo sidan wax ka bedela waan ka bedelaynaa arrin waxaa jirta sheekh xasan camey uu ka dhawaajiyey golaha wasiirabaan jeeban u ahay waxaanan aad iskugu dayi doonaa annaga iyo chief ofisayaalka annaga naga hoos shaqeeyaan annagoo isku duuban inaan culimada xiriir la yeelano kuwa tagayba saddexda biloodba inaan fadhi noo samaysaan oo na wacdisaan oo na baraarujisaan taas aad baan usoo dhaweynaynaa culimadanan kala xiriiri doonaa hadalka dahor buu usii dhammaaday xaqiiqi waxaa wey anigoo si cabsi la-aan ah ku hadlihaayo afka dowladda ee afka gobanaga ku hadlihaayo wasiiradana mathelihaayo ayagana kulli ay iga dambeeyeen kuwana iga horreeyeen nimayahow adeeg baan diyaar unee garab noo noqda asalaamu calaykum.